wararka lagu soo gaaray magaalada Hargeysa xarunta Somaliland ururka saxafiyinta Somaliland ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan Soolja iyo waliba masuuliyiinta xisbiga mucaaradka wadan ayaa si wada jira waxay u cambaareeyeen xukuumad lagu riday masuuliyiinta wargeyska Hatfo kamida wargeysyada ugu caansan ee ka soo baxa Somaliland warbixintaasi waxay eegay wariye oo Masabiya maxkamada gobolka Hargeysa waxay xukun 3 sano xarig iyo ganaax lacageed oo dhan 100 milyan oo shilinka Soomaaliland ku riday gudoomiyihii wargeyska Hatuf oo ahaa wargeys madax banaan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tafadirii wargeyska Axmed Cali Ciige waxaana xukunkaas ay maxkamaddu riday si dheera in ogolaanshihii shaqo lagala noqday wargeyska wargeyskan oo muddo 2 bilood ah xayirnaa kadib markii dacwad wargeyska ka dhana ay maxkamadda u gudbiyeen wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaali iyo Baasha Awil Haaji oo ah wiil ay madaxweyne Siilaan Yuusuf ugu yahay waxaana xukunkaasi markii maanta uu dhacay cambaareeyay ururka saxafiyiinta Soomaaliland oo iyagu ku tilmaamay arrin ka dhan ah xurriyadda qowlka kashtirta Soomaaliland waxaana cambaareyntaasi jeediyay xogayaha guud ee ururka Maxamed Rashiid Maxamed Farax iyo Axmed Ciige waa arrin aan xitaa xeerka saxafadda markii laga tagay xeerka ciqaabta guud waxay ku leeyihiin dadka sharciga yaqaanaa ganaax la ganaaxay waxa ugu badan 6 milyan xeer xitaa xeerka waxa la oran karaa xeerkii wasiirka macnta iyo Baasha Cawil ayaa la oran karaa kan lagu xukumay waxa weeye maxkamaddu waxay raali gelinaysaa laba mas'uul oo dacwada ka dhanaha afar mas'uul baa soo dacwaday wargeyska shaqadaratoola waxaa la 16 xilibaan oo ugu baaqay xukuumadda inay ku dhaqanto xeerka saxafadda Soomaaliland ee nambarkiisu yahay 27/2004 waxaan ku rajaynahay marka ay fasax ka soo noqdaan golaha wakiiladu in lagu soo sameeyo mooshin ah sharci jabiyay xukuumadda jibisay xeerka saxafadda iyo xeerarkii ku dhaqmooyo dhan marka waxaan leenahay danayaasha caalamiga ah ee Soomaaliland danaya iyo cid kasta oo xurriyadda qowlka u dooda in ay dhageystaan dhawaaqa lagu diiday xukunka sharci darrada ah ee kii ka dhacay Masar ku kowin ah ee ku dhacay wargeysa Hatfiin masuuliyiintiisa waxana in kiiskaas hore waraysigii hore ama shirki jiray hore maxkamaddu urta ku qabtay waxaan sheegay in xukunku qoran yahay kadib markii laba garsooro oo loo geeyay labadii garsooro ay diideen ay yiraahdeen xukunkan anagu qoran kuma dhawaaqi karno oo waxaan anagu qaadna mooyaan waxna loo yeeriyo kuma ma qaadanno xukunkan lagu riday wargeyskan iyo mas'uuliyiinta ayaa noqonaya kii ugu adkaayay lagu rito warbaahin ka shaqeysa Soomaaliland marsiir bi Soomaali Channel Hargeysa.